madashan ee guddida qandaraasida qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku soo bandhigeen 33 shirkadood oo loo qabtay qandaraas ku saabsan dhisidda jeelka weyn ee degmada Gabiley. Ayaa madashaasi waxaa goobjoogka xubnaha guddida qandaraasida qaranka Soomaaliland, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo shirkadaha ka qayb qaadanaya qandaraaskaasi. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasida qaranka Soomaaliland Jabarte Saalde ayaa ka warramay muddadii ay socotay baahinta qandaraaskani. ujeedadiisu tahay baahinta qandaraaska dhismaha jeelka Gabiley. 14 maalmood buu ka baxay saxaafadda kala duwan iyo joornaalada kala duwan ee dalka. Marka tartamayaasha shirkadleyda ahna maanta oo santiyo baynu halkan shaqadeeda ku bilownay. Gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasida qaranka Soomaaliland Mudane Cabdillaahi Bidhaan oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay waraaqihiina ayaa marka hore iyo qiimaha soo qortay ba la sheegi doonaa. Dabeetana waxyaalo kale oo guddida qandaraasyadu leedahay oo uleysanmada iyo waxyaalihii soo raacayay annakaa dib u eegi doonaa, iyo qiimahaba annaka u eegaynaa. Maasha qiimaha iyo liisamada iyo waxyaalaha lagu tartansiinayo shirkada. Ruux Maxamed Xuseen ee gudoomiyaha guddida qandaraasida qaranka Soomaaliland ayaa sheegay in sinaan iyo cadaalad loo kala saari doono shirkadaha soo codsaday in ay ka qayb qaataan qandaraaska.